السلام عليكم. هلكم رويد عبد الفرح حالته روب اهل برعو روب عاد بدن روبك مركو هلينا مركي دمبه دبيو كغه تغي قشي فر بدن روبكو كغه تغي ميل ولبو اسكاك ميل ولبا وحيالا ضيقه ميل ولبا روب بيكوس لاميان ود كلهاين مركه ده ود كلامي ليه يحي جو بابورتو سيفا عم بودي ايو سعون لحايد طلبات كلام ودكو ودهن درابي يحي وحكا سعون يا مجرتو وحكا سري مجرتو وحكا لقدار يا وحنا مجرتو مدحوينو نمسو نافو قبيلي يا ربسيو يو محالا نيكي باش الله دورتي ربسيو يا قبيلي يا الله بسلا محمد يا بورم يا دو قلباتك مسو نافو محمد أنا ودك هذا صبر صابر أحدنا تلفح ما قال لي وحنا ما ذا ودك إين ده عن لوج ذا دوران وساري إلى تاي تشس إنتو دون يوم نرتي كارو بركة ده إلا قط شلاف في عن ده هذا ودك أنا وذا ما مولين أنا ودك وذا سرينا وسليد قبيلتنا ودك ويكب حدا إفن برمان كي وحنا هاي وسيرد وحلو قايب صدي قبيل ee Soomaaliland in qabiil ugu qabsama maaha dadu waxa arkay nin cad nin Soomaali oo reer London ka ku xiga waa Saad Muuse ka ku sii xiga madow waa Saad Muuse ku ilaahay waxaan sameynaa waxaan hay'ada waxaan sameynaa dhaqaale aan sameynaa ka buuray madow Saad Muuse ka kala waa Saad Muuse ka kala waa Saad Muuse marka sheekadu haday dawladdi madaxweyne Saad Muuse noqdo dawladdi Saad Muuse noqoto maxaa walaal hagaagaya ilaahay ku dhaariyo قبيل ولا مو كبوحة ذلك قبيل وين فربض أبو ودك كبوحة مركز سامي قايب سجا إن سدا عاد لقى نقطة يا حيد ولو أنا قدام نفر بري هذا الله سيف على الله قايب سامي دولا ونقص يا سدا حدا سدا حدا القبل هذه لا بلاها لكن البري أنا هذه لا اللي ما شفتو دينو كنا تبوت واستقال على تبوت سك كبيرة اسمه نقال نقانو اسمه لقد نقانو هو نمن هنا نقول دثر البري أو نهاي wada ka hadal wada dhisan wada kala wada lahayn saami qayb suu hadal u jireen ee wadoogtiino arimaha dibadda waa ka seexanay Soomaaliya ka seexatay arimaha gudaha waa laga seexday dabarkaas la isku ma dabari karo baa inaan ugu maqaaxida kugu soo xidhaana ku sareeyo Israel no ka haa ilaho na fuck you ee waxaan la ka sheegayaa hello baby habar il quruxay waxaan ka sheegayaa waxa weeye Soomaaliland qof walba oo u dhintay burcada aan joogno waxaan naga dhintay malaayinta Soomaaliyeen baan naga dhintay burcada aan joogno Soomaaliland meel walba oo u dhintay SMM dad ragayga ku jiray reer burco SMM caruurahayaga dhalinyarada ku jiray SMM cid walba ku jirtay meeshan xoolaha la boobaa passport baa la wataa wadanka waxaan jeclaan lahaa saami qayb si Muuse bixii qabyaaladda inuu iska daayo oo iska daayo qabiilkan oo eegayo reerkooda inuu qabyaaladda iska dhaafaa fiican haddii aan qabyaaladda la dhaafay waxa bay shabaha hagaagayo saacad cali shiray in shaqada laga saaraa fiican wadanka waxa laa wuxuu wadaa ama uu hagaajinayaa ma jirto in isaga laga saaro in maxamed kaahin laftigiisa in shaqadaas ma geli karay laga saaraa fiican waxaa kala sheegi karaa madaxweynuhu inuu ka fikiro Soomaaliland inuu wada leeyahay weynuu si fiican uga fikiraa aakhira marka Muuse bixiyo la qeydka lagu gelinayo 10ka waara aakhiro wayd u baqataa aakhiradaada mas'uuliyad baad qaaday kitaab baa lagu dhaariyay quraan baa lagu saaray quraan baa gacanta lagu saaray aakhiradaada qabyaalada kulama gelisa gud waa wadanka la wada yeeshaa waa in gobooyo la siiyaa waa in dabaqada hoose laga shaqeeyaa adiga Muuse waxaaba ku fiicnaa dabaqada hoose ka shaqeysid sababta waxa weeye aakhiraadana waa u fiicnaayd adduunkana waa kugu fiicnaayd sababta waxa weeye Muuse bixiyo dabaqada hoose dad ku soo qaadi lahayd oo miisaanadaada gelin lahayd oo wadanka warshado u baahay warshado la sameyn lahaa tan waxa kale dawladda siinayo waxay ka qaadatay bale contract ay ka qaadatay Djiboutiga contract-kaas oo ah dadka walwaalay reer Djibouti iyo Soomaaliland lagu soo tuuro maxaq ba ee dadkii waashay ee reer Djibouti gar u raaya in Soomaaliland lagu soo tuuro dadkooda waashay ee derbeeda jifa ba maare wal badalkeena la keenaa marka contract-ka ay iska leh walaad ku qaadanay dadkii waraa ku qaadanay reality gar ku hadlayna marka aad ogow faqay everybody ama idiga sabay idiga sanaday ku taala
wada kale ma wada simin wada kale ma wada laha wallahi billahi siyaad baray jidigiisa la dagaalamo ma ahayn ama wada kale burburiyo xalli buu haye bax in la yiraahdo heeda wada kale uga bax dadkaas ila dhintar maheen ma ahayn in passport haysa xoola inu boobo wada aragtay hudheel kale yiraahdo ninka ciise muuse u dhistay islaantii faruuro hudheelkeeda gaasood waxa ku qoran jirda soomaaliya waa hudheelkeeda ayay ku qoratay waxay naagtay faruuro qabay siraayo hudheelka leeyahdo maxaa la leeyahay isagana akhira yeelkeed ee la yiraahdo daiman xoolaha ayay iska leh weligii magaalada kama dhoofin marka waddanka waa in la maartay xoolaha laga wada gurtaa tarbada kale britishka wiil ah ayaa lagu dilay warigii lacagta la dilayay oo yeesifa oo ay diideen axmed faarax inay qaataan reeraha iyagu ay qaataan waxa la yiraahdo lacagta magta cali mareexaan baa ka dambeeyey wiilku wiil hinaasay buu ahaa markii hore dhaqan celin loo soo celiyey british passport leh markaa inaanu britishka u sheegnaa rabnaa wiilka in la dilay oo kuma kama uu dilay ninka waxna u dhinaayeen inanka passport ingiriisu watay cali mareexaan baa la dilay marka arrintan waxaa lala socodsiinayaa britishka safaaradda embassy-ga ingiriiska ayaa arrintan lala socodsiinayaa wiilka waxaa lala dilay naagtii naagta dishay habeen barbaara lagala baxay jeelka waa lala dilay xaqna oo looma lahayn in la toogto oo dowladda somaliland ay toogato wiilkaas wiilkaas wixii loo dilay waa martigii uu haystay muuse bixi maahay waa waqtigii uu siraayay haystay wiilka waxaa ka dambeeyay in la dilo cali mareexaan oo diiday magti in la kala qaato wiilkana wiil dhiman ah ayuu ahaa xanuunsanaya oo dhaqan celin loo keenay inay yar buu ahaa marka oo yeesifa axmed faaraxna reerkii axmed faarax ninka laga dilayna way diideen taasi waxay u taala axmed faarax iyo bucoolaad kala dhigay yeesif haddii maanta yeesifka laga dilo nin axmed faaruxa axmed faarax ay dilaan waxaa meesha yaalla axmed faarax habar jeclo in la yidhaahdo ninkan maaragtay saamix meeda yeesifka yidhahda loo dila waxaa waxaa ka dambeeyana waxa weeye ninka xumaaye xoolaha ummadda dhacay ee cali mareexaan wiilaan habradaagnahay wuxuu ku dilay isagana jeelka booliiska booliiska dhexe bucu ku toogtay ay ku dileen habeen bar isagoo hurdo bridgeka iyo england ka yimi oo xanuunsanaya oo nin jas jiiray sheekadan cali mareexaan baa ka dambeeyey wiilkana cali mareexaan baa ka dambeeyey cadaadle baa lagu dilay wiilka meesha cadaadle la yidhahdo maaqaane habeenkii naagta la dilayaa wiilka lagu daray reerkoodu soo wacay wuxuu caawa lay dilayaa xaqna umay lahay inay dilaan wiil passport ingiriisa wata somaliland dhibaatada adduunka haysata markaa la horgeeyo oo dad baan iminka warqadihii adduunkii loo diray ee la horgeeyo wiilkaas somaa ingiriiska ee la dilay ee u dhashay dalka ingiriiska ee jinsiyadda ingiriiska watay ee jahanabka ahaa marka dadku haddii somaliland u dhashaan ama ay dhibaato geystaan lama dili karo sababta waxa weye qofkani waa jahanab british buu ka yimi waa ingiriis markaa halkaana waxaa ku lumaysa aqoonsiga somaliland waxaana ku lumaya somaliland ayaa dib looga fiirsanaya adduunku inay maaragtay dowladeedu dowlad aada uxun tahay oo dadka ajaanibka ah ay laynayaan taasna waa taa waxaana insha allah waxaana iminka yarku mootaya intii naagta dishay ayuu mootayay marka aniga baasboorkiisa wixiis baa laysoo gudbiyey waana sii diray aniguna marka waxa weye embassy-ga ayaa loo gudbinayaa ingiriiska loo gudbinayaa marka arrinta weyn laga daba tagaa hadda waa waxa weeye waqtigii naagta la dilay bay ahayd I think 2 years 3 years habeen barba wiilka lagala baxay waana wiil xanuunsanayuu ahaa oo buka in qofka la eega xanuunkiisa weeyaan qofka caafimaadkiisa laga shaqeeyo weeyaan somaliland waa jaahilin looga ma yaqaanaan ninku hadduu hinaasay waa nin xanuunsanaya uu naagta ka hunaasay loola soo celiyay wax laado dhaqan celin baa wiilka loo keenay anyway idinka idin taallaa is no my business laakiin safaaradda ingiriiska ayaa lala socodsiinaya arrin la dhaafayana maaha arrin la joojinayana maaha cali mareexaanna maxkamad baa la saaraya wasalaamu calaykum iyo dowladdii siiraaya waqtigaa dowladda joogtay iyo dowladdan kale oo isla kulmiyo isbedeshay waxa la deenayaa ma jirto marka idinka idin taallaa weyar sad uga bixi lahadeen wiilkaa britishka la dilay wasalaamu calaykum